dhawaada saxaabteyda dhammaantiin waa idin jeclahay, waa idin ku faanaa kanaalkooda, kanaalkiini maasha allah ayaamaha wax badan oo isbedel ayaa laga dareemay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي السود الدوائر إذا دمانتين وإذا جعله وإذا كفانا كنالكو وكنالكيني ما شاء الله أيامها وحبضا أو يسبدر أيها لقد دريمي جاجيم أو أيان تنالي جوغي إيو أصحابتي إذا أصحابتي محمد بسكت كتيمي دمان إذا إذا جعلها سود الدوائر أصحابتي ملك استو أدنك كجوكتين وإذا سلامة aadi aadna way dikaaga mahadceliyo Allah Soomaali heelada lagu ogeeyay maasha Allah wax fiican ayaa waxa ku raadidi ka dareemay hore u socda maasha Allah wili way idin baahanahay soo dhawaada insha Allah asxaabti ugu cusub waa soo dhaweeyaha asxaabtiid hore u joogto friends kislanahana insha Allah wa idi salaama dhamaantii markasta joogtiin asxaabtiid ugu cusubna kamaleelka furta soo dhawaada kanaalku wax badan ayuu soo wadaa janaalkiini waay maasha Allah gambareerka u furta asxaabi maanta maxaydi wadaa waata shala sheegay darad aan ka sheegay jaajumo official kanaalkiisa iyo kanaalkayga aan ka sheegay waxyaabaha badan oo jidka ku soo jira ayay maanta halkan waxaan soo fadhiistay ay kamid tahay maanta waxa ka hadli rabnaa stresska weeye Soomaali stresska wax yar ayaa loo maleeyaa laakiin stresska ma yaro si uu stresska qurbaha yaalo qurbaha waxa yaalo stress aad u culus ama aad u qaadran hadda idii taabto idii dul maro ama idii kaga sheekeeyo wax waa stresska bulkan qurbaha la joogo haddana kala maqan yihiin maarkin oo lamaanay kala tagayaan hooyada ilmaha iska haysato aad u daran dhacayso oo iska dhibaateysan stress hadda ugu sii darsan waa qandha aad u xun sababtoo ah ani stress ana bulkan ana arkay stress wuxuu yahay bulkan ani kaligay ayaan deganahay ilaa iyo haddana kaligay ayaan deganahay inkastoo aabaha dhinac kale ah ku shansana oo joogo maasha Allah madaxiisa Allah noo raajiyo oo naga kor wareego haddana kaligay ayaan meeshaan ilmo ku korinay dhibaatada oo stresska leeyahay waxaa naqanaysa qof maqan jooga qof xanuunsan qof afar ilaa toban saac daal ka jirkeeda oo ka dhamaan aad iyo aad waxaan ku jira waxaan dareemaa kaligay marmarka qaarkood inaan qof fudud ahay marmarka qaar waxaan dareemaa xanuunka aniga ihaayo maadii kaligay kugu koobayaa mise dad badan ayaa kula qabaa markii dambe waxaan arkay maskaxdayda ayaan dejiyay waxaan arkay dhibka iyo dhibaatada i haysato xanuun inuu na ahaynin stress kaliya oo ii keen marka stresska aad u xun yahay maamada baladkan joogto ama baldaanahan gaalada joogto waxaan siinayaa talooyin aad u fiican talooyinkaas oo ah inay isdejiso marka hore maskaxdeeda xasil maskaxdeeda la tashato stresska ay waxay iska dhigto free ay iska dhigto free hadaan free iska dhigin oo is cabburiso oo aad dareensiiso culays inuu ku hayo oo aad kaliga qof isla hadal tacamul ay yeelato dhinaca quraanka u noqo waxaa iska akhristaa saliga nabiga oo kale waxaa iska akhristaa aayad kursi oo kale habeenka markaa seexanayso wurdi adiga taxana ku ah oo waxaa samaysataa aad afar ilaa toban saac ilmaami maskaxdaada ku burgaraabsataa jimcado kale saliga nabiga oo kale badso si oo stresska ku deeyo ama dhibaatada ku deeyso aniga marka arkay inaan kaligay aniga dhan waxa ku qafiif as dresses marka kula taga adiga isla taxis oo aa asameysid ina confuse is ciil kaan biso aad dib dhibaato iyo hadrant markino ina adiga aad iyo aad u dhimantahay oo kale diinta u laabo tani marka diinta u laabato haddana waxa ku darisa xasila ku darisa ina as xasiliso jawi degan aad gasho waxa ku jira meel degan aad fadhiisato kaliga
waxaad stresisaa inaa lufti qaadato oo maxaa lagu dhahaa. Ani hadda youtubekan oo kale marka kusoo biiraye beem ku sheegaya waxaa ahaay culays saa'ida ahaay, confusion dareemaye 24 saac. Intii aad marba maana inaan wadan u guuro ayaa niyadeeda kusoo dhici jirtay. Culayska wadankan kaliya miyaa meel kale ma hadaa tagto ma fiicnaa doontaa? Wallaahi wax badan ayaa aan tala daarinay. Haddana markii dambeysa waa isxasil shay inaan youtube ku biiro. Anaa go'aan ana iga soo baxo ahay youtube miskaga biirtaa si aa firfircoon u dareento. Dad badan oo isbedelaan dareemay, asxaab badanaan ku yeeshay, waxaanba taagana heer aan waxaa taagana asxaabtayda hor oo waxaa kuru laba ilaabaanka ahayd heer aan hilmaami rabaan taagana. Hadda asxaabta cusub way igusoo biirtay kaliya. Maalin kasta qof cusub ayaan bartaa, maalin kasta qof cusub ayaa waxaa kuru ah contacti la sameeyaa. Maasha allah, wallahi horta aad aan ugu faraxsanahay. Farxad waxaan dareemay aan soo koobi karin. Heer oo waxaan gaaro wallahi marka hore aniga dhan confuse-kayga said oo ahaado oo xataa wadaadkayga la yaabo leh maxaa kugu dhaca canshuuro iyo diinta u noqo saliga nabiga akhriso waxaa sameysaa habeenkii markaa seexanayso waxyaabo badan oo ducooyin hooyo bare qaar alla siiyo wadaadkayga aad iyo aad ayuu ii caawiyey maasha allah. Meeshaan oo salaama gacaliye insha allah. Marka lamaanahana saas ayaa ku wanaagsan. Haddii oo gurigaada ay ka gudato bahasha oo adiga aa isciil kaambiso wadaadkaada xaggiisa aad dhiirigelin ka haysanin, maxaan ku dhahaa gurigii culays uu kaa saaran yahay, ilmihii kaliga waxaa ku daalan dhacayso, hooyaas stress ma u dhinno haddii runta laga hadlo. Ya marka ani markasta waxaa u danaanshaa hooyooyinka dhiban, hooyooyin badanaa ayaa iska dhiban oo waxaa kuri iska daalan dhacayo, mashaakilkooda aad iyo aad u sareeyo. Marka wallaahi aad aan xumahay, laakiin waxaad istareensiisiin lufti inaad qaadatiin, free aa iska dhigtiin, aa isciil kaambinaha oo qofi fircoona waxaa iska dhigtiin. Waxyaaba badan waxaa soo wadaa sida markino xabasoodadoo kale, waxyaaba badan waxaa kuri jirkaada firfircoon aa ku dareemeyso. Insha allah qeybaha dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Marka asxaabteyda aadka ayna jeclahay, stresska waxun waayo. Stress haddaad dareento oo stresska aad iyo aad uu kugu cuslaado, diinta un laabo marka hore. Haddana marka dambe waxaa stresis waxaa kuri wax badan oo isu koobi kan waayo. Ya aniga tan aan ii sheegay kow stress wuxuu yahay anaa arka anaa iska bilaabay nafsadeyda markaa stress ku arkay oo wax badan iska kii bedeleen waxaa igashay waxyaabaha walaalaha horta adi iska kaa bedeleen oo adi aa ku faa'iida walaalahan u faa'iiday. So ani marka waxaa bilaabay inaa aniga kaligay waxaa kura asxaabteyda markaa contacti la sameeyey youtubekayga oo waxaa kuri wax badan iska bedelay, asxaab badan aan bartay, maasha allah wallaahi wax badan ayaa ka faa'iiday. Free iska dhigay dhibka dhan waxaan arkay inuu iga yaraaday ideeyey. Ya sir badan oo waxyaabaha oo maalkin oo aan sameeyeyna waa idii soo wadaa insha allah. Wax badan ayaa stresska ka hadli doonaa iyo waxyaabo kale oo kala gedisan ayaa insha allah idii soo wadaa hadii ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteyda wallaahi stresska wax cudur waay, qofta umaleysa stress inuu yar yahay oo yareysanaysa stress cudur waay. Marka stresska isbedel suubi, meesha joogta ka kac, isfarxad geli. Maxaa ku dhahaa tan xaggeedana oo kalena diinta xaggeeda u noqo. Lamaanahana waana ayaa siinaya inay qoyskooda iska burburin. Naagti ku fikireysa inay kaligeed kaliga ayaa noolaan kartaa waxaa kuri waa dhib badan tahay. Naagta ku fikireyso aleelaha waxaa kuri nin ma u baahnido, nin wuxuu kaal maqay. Haddaaba ninkaas ilmo ilaahay kaasi oo owlaad ah haysato, owlaadaada aabbala'aan ha iska dhigan. Ani intaasaan ku dhihi lahay, ani iyagoo aabbahood joogo oo dhinac taagan yahay oo wax kuri iwaaninaayo oo wax kasta ila dul taagan yahay, haddana waxaa dareemay inaa ku dhibaatooda wallaahi
markee waxaa kor hooyo kaleyad mas-uul ahaataa waraaqda maanta soo dhacda aday kuu soo dhacaysaa, balanti maanta soo dhacda aday kuu soo dhacaysaa, hunguriga maanta lasoo gadaayo dukaanka adaa waxa go-aankiisa waa banaan haddaa aadayso maanta balanta kuu soo dhacda saddex iyo afar markay iisoo dhacaan waxaa arkay walwal aniga dhana walwal dareema allah balanta ma hel maanta alla meeqa balna itaan soo tirsha aan lahay firijeerkaas kurkiis barayaashu ku dhega macalin hor la soo tirshay waa ord meeqa balna itaa alla balantaan ay wareerisaya wallaahi laakiin hadda idoo markii hore aasaas ahay oo waxaa kura heq ku dhihi jir oo aa ku cabirnay waxaan stressi free inaa ah inaa aniga dhan ku dhibaatoonay inaa aniga dhan ku fikirin waxa kura alxamdulilah maasha allah wallaahi qur-aanka aa akhristan wax badan iga caawiyey maasha allah ducooyinka aan bartay maasha allah waxaan bartay oo kale samaacan xusnaa aan bartay marka hadda wax yariisa iga dhima maasha allah waa taa ii soo akhriyay inaan dhammeeya rabaa insha allah weegigaa soo socda insha allah maasha allah wax badan ayaan ku faa'iiday ya marka asaxaabteyda ayad kursiga ee samaacan xusnaa waxyaabahaas ducooyinka maasha allah saliga nabiga badsada walwalka iska yareeya maasha allah aanina insha allah waa soo badihaa gabdhaha oo maasha allah igu xiran wiilasha igu xiran insha allah commentiga ha ii soo qoraano wixii markaas siti maarkina aan kusoo kordhinaayo ama aa isleedihiin maasha allah meeshaasi aan shuur ka hilmaantay insha allah soo geli doonaa haddii ilaahay yiraahdo asaxaabteeda aadka iyo aadka aydi jeclahay waa idinku faanaa maasha allah ininkana dad badan ayaa arkay oo ii soo qoray commenti aad iyo aad ii farxad geliyo maasha allah meeshiina kasii wada maasha allah dad badan oo arka canshuur waa taageersanahay dadka canshuur taageersa subscribe waa u saaraana sheer ha u dhahaana dad badan ayaa arkay hal hal waa idin kugu soo jawaabi waaye meesha ayaa idinka salaamaa dhammaantiin waana idin jeclahay waana idin kaaga mahad celiha inaad garabkayga taagantiin midigta inaad taagantiin maasha allah dad badan ayaa igu xiran marka stresskaas intii ku faraxsan inaan ka hadlo inta ku faraxsan oo alaylaha isleeda haddana stresska waa ku hayaa maasha allah commentiga igu soo qor insha allah wax badan ayaa kasoo hadli doonaa haddii ilaahayra stresskana ku anuu igu dhacay anaa iska hadlaya naag ma ka hadlooyey gabar wiil ma ka hadlooyey gabar yar ma ka hadlooyey koo stresska anaa arkay cudur inuu yahay anaa arkay inuu dhib badan yahay anaa arkay wallaahi baamidii sheegaa anuu haddana layga kor wareegaayo oo maasha allah seygeyga iyo aniga aan isku faraxsannahay oo wax dhibaatan dhex iilin wax mas-uuliyad inay culus tahay waxaan arkay ilmihii meeshana aniga keligii ku haaya asigoo iga maqan yahay maasha allah inkastoo dalku maqan yahay haddana waxay aheeday waa uu kala maqannahay qoys badanaa jiro oo saas laba wadan ugu kala nool dhib badan ayay leedahay waa aragteena umaleyha aniga keligii inaan ahayna umaleynaa oo ininkana ay la aragteen dhibka ay leedahay kala noolaashada marka intii kala noolna ilaahay waxa kuro gurigooda iskugu keena anigana faatixada isoo akhriya inuu waxa kure hal guri insha allah kuwada midowno midda kaliya aan ku riyoodo oo jeclahay waxwaaye ilmeyga iyo aboodo inay hal meel kuwada midowno insha allah qos kaamila naqano qof kastana way jeceshahay naagta hadda ku fikireysa inay qoyskeeda burburisana iyo iska burburin mas-uuliyad kaligaa ilmaheeda dhibay leedahay haddaa kaligaa ilmo meel ku hayso wadan haddana gaalo eh oo adiga aad subix kacayso oo adiga aad subixii lagaa rabo inaa ilmihii uwada labist anoo waxaa arka hadda ilmihii waa waaweynaadeen ba ani maasha allah kaligooday labistaan kaligooday quraacdaan kaligood dharkooda laalaabaan meel saaranayaan anoo waxaa arkay wallaahi subaxdii 11 saac ay baraka kaca kabtan soo qabo ilmihii waxaa kuri meel banooniga leeyihiin bac ku rid kobaha dharkii banooniga u diyaari habeenkii sida militariya wareega soo qabo bacdan ku rid kuwan soo qabo kushub kan ugu xad raashin halkoo dheelmanayo meel kale aadayo wax meel ugu rid frugtii wax u diyaari boorsooyinkeeda albaabkan dhiga caawa garma maseexda caawa 6 saac waxaa laga yaaba inaan sariirta tag subaxda anoo indhaha kala qaadi karan oo waxa ku hurdadii ay sadaa aragtay aways ani iskoolan leh iyo iskool leh albaab waxa waa lagu dagaalan karo kabta albaabka laga soo bilaabo ilaa qolalka dhan waxa dhar daadsan albaabka lagu xiranay qartab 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 iskoolkooda aada iskoolkooda aniga iskoolkii aada
marka ka imaad kobi aruri dharki aruri inta kushub inta ku waxay markaas waa wax wanaay badalka aba igtan bad shaqo malaynaano markaas stresskii waa miiraa markay inuu soo waaynaade balanta iska soo taba dhacays aniga waxa iska naqday xanuun bukaan socod camal aan waxa keenay inaan stresskii igu sii bato marka stresska cudur waay walaalahayga stresskan la iska yareeyo markaas wallahi ilaahay u naqday xaqiisa astaghfirullah wax ka ma haleysno ashura naftina kale la taraya waxaan leeyahay wax ka ma haleysno waa wakaas wallahi bil ama sha Allah ilmaha ku caafimaad qaba adigu caafimaad maxaa ka haleys isdaj haddana wax waay ballantii mas'uuliyadii wixii jiniga inta ka jiri inta aaso inta kaala inta ka ilmi markay soo weynaada hawsha aad sii badatabana marka wallahi aad ay u dhib badan tahay nolol aad u dhib badan waay asxaabteeda kasoo sheekeeya insha Allah commentiga igu soo qor stress inuu xanuun yahay wallahi u dhib badan yahay dadka qurbaha joog qaasatan waa laga yaabaa in qofta Afrikada meelaha joogto wadankeeda ka maqanay intii wadanka joogtana iyaga wallahi gooniyooda halka u haasta insha Allah qof kasta oo islaamarka inuu xoogaa iyo waxa ka dareemaysaa inuu stress jiro commentiga soo qor hasku celin waran waxa ku sirtaada waxa ku waxa qarsato xaalay oo ku qarsada farxad dareensi waxa ku bulshada dhaxkal ma sha Allah iska waran asaxaabtii tas ayaa idinku ogahay asaxaabtii wuxuu subna soo dhawaada wax badan ayaa soo socda asaxaabtii ugu soo xirmatay oo waxa ku meel kala duwan iyaga soo ciidmatana aad iyo aad ugu mahadsantihiin ani idin mahadcelina meeshiina ka sii wada jufdiga insha Allah iyo sida ay ugu soo heliseen insha Allah asaxaabe yaan ku kala maqnaan fiidiyowga fiidiyow ku xig ayaa noo ballan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.